السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنا تو وراكسن داود يا ليدل كيبا ميل كاستو اد جوقتان كنا سو دواده وركي عالم كويدي كيمانيا تلفزيون كان سومالي كيبل واردين سو غودينايو اريغو شافيا قودبدا وركان ايدو كو هيانا وها كميدا وزيركا وزاره امنيه دولته فدرالك ايي دلكا سومااليا هي شعبكا كو نول مغالده بلدوينا ايا كا قيب غلاي اسك لو سبي الله نحرسته اوغاس عبد الرحمن اوغاس خليفه دوان كو غيريوداي مغالده بلدوينا وزيركا وزارده غاشان ديغا دولته فدرالك ايي سومااليا ايا اسنا وها او دغخ دغاي ورشد سمين دونتا دركا خوغا دلكا سومااليا مدحويلها Puntland ayaa isla waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho halkaasii oo booqashaha uu ku tagay magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubaland ayaa yana waxay u diyaar garoobayaan marti gelinta iyo soo dhaweynta shirka madasha wada tashiga ah oo lagu wada dhawaan in lagu qabto magaalada Kismaayo maamulka shabeelada dhexe ayaa isna waxa uu sheegay inuu ku jiro diyaar garowgii ugu dambeeyay si uu u marti geliyo ergooyinka ka qayb galaya maamul sabaynta gobolada shabeelada dhexe iyo gobolka Hiiraan intaasi waa qodobada warkaan idin ku hayaa si aad intaynaan u gudbinaysay fidsan ku soo dhawaada qadar xayaysiina wasiirka wasaaradda amniga dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya iya shacabka ku nool magaalada Baladweyne iyo gobolka Hiiraan ba ayaa waxa ay ka qayb galeen asbalaaran oo loo sameeyay Allah uu naxariistay marxuun ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Baladweyne faafaynta warkaasi waxa inoo haya iyadoo laba maalin ka hor magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan uu ku geeriyooday ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif ugaas Roobla ayaa maanta waxa garoonka kubada cagta Cabdi Kariim Faarax la qanyo ee ku yaala deegaanka Aljaale ee magaalada Baladweyne salaada janaasada lagu tukaday ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif ugaas Roobla iyadoo salaada janaasada dadkii ku tukadeen ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Umar Maxamed xubna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya salaadiin aad u fara badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Baladweyne kadib markii lagu tukaday salaada janaasada marxuum ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif ugaas Roobla ayaa waxa ka tacsiyay qaar ka mid ah salaadiinta goobta janaasada lagu tukaday ku sugnayd oo horkacay ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Cabdullaahi ugaas Maxamed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif ugaas Roobla walaalkayaas ahaay xilli irxamo Allah siiyo saaxiibkayaas ahaay duubkii asaga i duubay 12 cawaas joogay aabbeyn aan duubay 12 cawaas aabbeyn joogay xilli irxamo Allah siiyo walaalkay saaxiibkay adduunli joogu mahay annagana waa daba soconaa jannada firdowsa Allah uu bishaareeyo ugaas dacad inaas ahaay ugaas luu ku sii inaas ahaay intaas aan ku xasuustaa alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت أن وحنا خلق نسكون ولي جناس ذي ورالكين واسكين واس عبد الرحمن واس حريف واس ربلة إله يا عنا حريستو من غالي أيوها وقت جانا كل يوم والبكاء سعد يسوع حب الله راعي ما يو حنون خلقنا ما أنت خلق سوي من يعني كرنا إني كسوه هاي nin mataqaana wanaagsan sida shacabka iyo ummadiisa isugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa waas Cabdi Rahmaan ilaahay ayaa oofsaday waqtigiisii aad dhamaaday waxaan ugu taageeraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ummadda gobolka Hiiraan khaas ahaan qoyskii iyo ahligii u qabxay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan u naxariisto ilaahay uu rabbi uu waaskeena cabdi ilaahay uu naxariistaada sii ilaahay uu jannatul firdowsa ilaahay uu rabbi uu ka waraabi ilaahay uu qabrigiisa waasici ilaahay idinkiisina waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay gadaashkiisa una nafidnaynin ilaahayna waxaan ka baryaynaa qoyskii iyo beeshii oo ka baxayna bedelkiisoo kaleo khayr badan inuu ilaahay mataqaanaa booska soo geliyo Cabdirasaaq Umar Maxamed wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa ugaaska geeriyooday u duceeyay isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya dhammaanteed ay tacsi u dartay qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday marxuum ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif ugaas Roobla stadiumka weyn ee magaalada Baladweyne waxaan isugu imaanay inaan Allah uu naxariisto ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Khaliif ugaas Roobla oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay waxaan la joogo xildhibaano iyo ugaas Cabdi Rahmaan ugaas Cabdullaahi asagana remuudka ahaa
إنجن أسرع ماشان جودي كروجاس عبدنا الله أنه خلصته وحين هل كان أنت خلقي سوسة ضحي عدين إنسان وها هنت جودس نجوا لي حي جودس في دولة إيران وها إنه جودس ما بدك تجيب إنجن لي حي لكن هذانا قدر كي نبغى أنت تسوي كاوق في السماش الفصل الماضي نحن نعود عينينا تولد الحكومة أيضا والسعودان واللؤلؤ وشعسي والله كان خير في الدنيا في جيلان دمان توس متعسيد على سنة عدنا مطلبات رأس عبد الرحمن رأس عبد الله رأس عبد الرحمن رأس عبد الله وأوجد تعسينا وداس كين بنتي الذي يحرابدي وفوق الجيران صاصو قلتهم وتعسيدينا ميت كمر حمى وقاس عبد الرحمن وقاس خليفة وقاس روبلي أجا وقود دمبين لو قاضي ديجان كراجو وقاس أودو ديجان كهلجن halkaas oo lagu aasay in ka badan 18 ogaas maxamed qadir abdulle somali cable tv bradwayn wasiirka wasaaradda gaashaandhiga dawladda federaalk ee dalka soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay warshad sameyn doonta dharka xooga dalka soomaaliyeed uu qaadan doono saynab maxamed aadan ayaa faafaynta warkaasi noo haysa oo magaalada muqdisho joogta عبد القادر الشيخ علي الديني وزير كوزارة الجاشان دي حكومة الصومالية يمان تدق حديقي ورشد عصري أو صمين دون تلبس كعيدا كقلب كسيدا ورشدنا يا اسمه إذا واحد دولة الصومالية كجعان سين دونا دولة التركية وحين عيدا ماذا كها قبتر دونا باهي ذا لبس ك تاسي أو كين يه إلا جم مرمو لبس ذا كل دونا عيدا ك ما أنتوا مالين تاريخيا waxaan dhagax dhignay warshadii ciidamada u toli lahayd darka waxaan rajaynaynaa in warshadani ay anfacdo dalka oo dhan warshadani waxaan ugu deeqay dawladda turkiga oo aan mahad ugu celinayna ayuu yiri wasiirka gaashaandhiga wasaaradda gaashaandhiga ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay waday dadaalo xoogan ay dib ugu soo celinayaan agabyadii ay lahaayeen ciidanka xooga dalka Zeena Maxamed Aadan Somali Cable Muqdisho madaxweynaha Puntland iyo wafdi balaadhan uu hoggaaminayaa ayaa booqasho waxay ku tageen magaalada Qardho ee gobolka Karkar halkaas oo si diirran loogu soo dhaweeyay maxamed ciil tire ayaa faafaynaya warkaasi madaxweyne abdulle maxamed cali gaas ayaa saakasi rasmi ah u dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka oo la filayo in la dhisi doono laguna dhisi doono isku tashiga Puntland dhismihii hore ee xarunta maamulka oo haatan burburiyay ayaa ahaa mid qadiimiya munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Puntland wasiiro xildhibaano iyo maamulka gobolka Karkar ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Saciid Caarshe ayaa ka warbixiyay xaaladii kala duwanaa uu soo maray بسم الله حارنت قبل كا وها ما تشرف وين نوعه إن ما دحين الدولة بتران بروفيسور عبد الله محمد علي قاس ولا يحدقه يعني حارنت قبل كا كار كوري لو شقين لها قبل كا ومدى لو شقين لها ومدى لو أديج لها ما دحين شرف بين نوتها هاي إلى أنا وها كنا شيء إن إنه لو هالجريو ونوت ما يصير بسيط نقصا ومدى لو شقيو بيلا كنا وها رشينا إن شاء الله ما دحين إن إنه لا يحدق دوره هذانا إن هذا كهرنا een sanadka 2015 mashariic badan ayaa madaxweyne laga fuliyay ee gobolka Kaasi ee degmada Qardho madaxweyne gaas ayaa sheegay in ay ku dhisi doonaan xaruntan isku tashiga Puntland ayna muhiim tahay in shacabka Puntland isku tashadaan ee xarajeena meesha ay noqoto ee isna istaahila ee xarunta gobolka Kaasi ee ismahaas dadku aan u diisanayna ma jirto kaalmo waxay isku tashiga Puntland weeye dawladda Puntland ayaa bisan doonta insha Allah ee waxaan rajaynaynaa in aqal duula meesha ku yaalay oo muddo isla oo isticmaalaya marka waxaan rajaynaynaa hadda islaas cusub sida degdeg ah uu loo bilaabo isbiisi waqti dhowr ku dhamaado gobolka uu helo meel uu dadku ugu adeegi karo oo fiican intaas kadib madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas wuxuu xariga ka jiray madaxtooyada gobolka oo dhismaha la soo gabagabeeyay aad baan u faraxsanahay sharaf weyn noo tahay maanta inaan halkaan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho guriga u jeedaan quruxda badan weeraa aad u soo wartaan yaa qurux maasha Allah baan aadan baka muuqata waana wax lagu farxaa weeye in markii la yimaado aan hadba guri la aadin ijaara iyo saaxib gurigiis la yiraahdo waxa laga raadiyay magaalada magaalada markaa waxa weeye waxa yaraatay madaxtooye ku filan insha Allah waxaana markaa noo sahreysaa inaan tan nimaadno muddo joogi karno magaalada oo ka shaqeyn karno insha Allah waana sameynaynaa dir ayra
يدو دوان لو سو مغعاب امام العصوم مدحتويدا بسمها مدحتويدا ايا لو ديتن يا حكومتي مدحوينه فروله بل سوى نصيب يشين وحرقه كجر ودمايسترنا حارونتا مدحتويدا مدحوينه غاس محمد علتر سومالي كبل تي في مقاله دغر وقبل كشبيلا دخه ايا وها او ديار غروغي او دنبيي او او جيرا مرتجلين تهير جوين كقريب جلا يما ملصمين تها قبل لذا شبه لذا لحه يو قبل كهيران إقرا لذا أو شوهر شوكته أي فافا هنا يسا مجال ذي جهر إحرام تقبل كشبه لذا لحه أي مالمه يودن بيه وحاكم وقنا يا إسبدل رنك بلعدا إسموين كمجال ذا مجال ذا أي مر قر وحال باب ذا لوف ري جذهان هتل ذا وين مجال ذا إسموين كجار كلول يهاي وحان عرك إسكو شريري قيمها lagu kireystay guriyaha magaalada ee goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee ku yaala magaalada Johar gudoomiyaha xaafada Antowdaag ee degmada Johar Cismaan Hussein Umar ayaa ugu horeen ka hadlay diyaar garowga ay xaafadiisa ugu jirto soo celinta bilicda magaalada waxaan u jeedin horumarka iyo anaga u diyaar garownay marti gelinta shirka macnaa maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo gobolka Shabeelaha Dhexe oo ku dhawaaq madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka marka wixii maanta ka dambeeyay anaga waxaan ugu baaqnay dadka inay horumariyaan bilicdoodii iyo horumarkii xaafada maadaama xaafada kaliya ee ugu weyn ay tahay magaalada Johor uguna caalamisan kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe aan ku doomiyay ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Axmed Meyni Makaran ayaa dhinkiisa sheegay soo dhaweynta ergooyinka ay u diyaar garoobeen aad iyo aad ayaan maaratay ugu faraxsanahay in shirkan laga dhigo gobolka waana waa mid dadku ay wada sugaayeen anaga waxaan diyaar u nahay inaan dadku u soo dhaweeyno si wanaagsan oo ay maaratay dadku ku qanci karaan wufoodana ay ku qanci karto marka aad iyo aad waad mahadsantihiin in idinkuna sidaad maaratay bulshada ama maaratay si loo diyaar garoobo aad nagala shaqeeyeen qoladiina saxaafada waana kaga mahad celiyeena anaga waxaan leenahay wufooda iyo dadka imaad doono inay maartay ku soo dhawaadaan gacmo furan iyo kalgacel iyo si sharaf leh dadku joor ay maartay u qadirihayaan dadka imaad doono oo wufooda oo ka imaad doono maartay qaybaha kala duwan oo wala soo qayb gali doono shirka ka furmi doona meesha anaga waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay u soo nagu ceebeyn oo hawshaas aan u gudana mas'uuliyadeeda sida ugu wanaagsan haddii Ilaahay ila tani markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in magaalada Johor ay martigelinayso shirka maamul sameynta labada gobol ayaa waxaa magaalada Johor sare u kac laga dareemaya kirada hoteelada ee guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Johor Iqra Cabdullaahi Raage Iqraladan tifiiga caalamiga Somali Cable gobolka Shabeelaha Dhexe magaalada Johor magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubaland ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan martigelinta shirka madasha wada tashiga qaran oo lagu wada dhawaan in lagu qabto magaalada Kismaayo ilaadan ayaa haya faahfaahinta warkaasi oo magaalada Kismaayo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxay diyaar garow buuxay ugu jirtaa martigelinta shirka madasha wada tashiga heer qaran ee 10 bishan ka furmi doona magaalada Kismaayo waxaana laga dareemayaa diyaar garowga gabi ahaanba magaalada Kismaayo madaxweynaha dawladda Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray goobta loogu talagalay in lagu qabto shirka madasha wada tashiga heer qaran madaxweynaha ayaana soo indhiindhiyay guud ahaanba goobta lagu qabanayo shirka madasha wada tashiga heer qaran ee sida aad ku hirsareysa loo dhisay ugu horeeyay madaxweynaha ku xigeenka Jubaland Sultan Cabdiqaadir Haaji Maxamuud lugu dheere iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa warbaahinta la hadlay xarunta shirarka ee Jubaland waxa ku soo gabagabowey dhameystirka diyaar garowga meelihii loogu talagalay in lagu qabto shirka oo kala ah goobta shirka goobta jiifka dhinaca amniga dhinac walba Jubaland waa ka diyaar waxay u diyaar garowday shirka madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee ka furmaayo magaalada Kismaayo 10 Janaayo aad bay ugu mahadsanyihiin guud ahaan dadkii shaqadan qabtay oo dhan tawaa howlkii hore ee furitaanka shirka intaasi kadib madaxweyne ku xigeenka iyo xubnahan uu hor kacayay oo ay ka mid yihiin xildhibaano wasiirro iyo waliba siyaasiyiin kale ayaa waxa ay indhaindhayn ku soo sameeyeen
guriga martida ee ku yaala gudaha dekedda weyn ee magaalada Kismaayo gurigan ayaana loogu talagalay in ay degto madaxda ugu sareysa dalka ee ka soo qayb galaysa shirka madasha wada tashiga heer qaran madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha aqalka martida ee dowladda Jubaland ardo ayay maadiya inaan maanta waxaan furaynaa tahay meelo ay dhisatay dowladda gobolka Jubaland aan noqoto hoolka shirarka goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada guri loo dhisay martida meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay waxaan rabnaa inaan sheegno gogosha aan kala sheegi doono inaan hadda guryo kale la dhagax gelin doono oo weliba buurta laga dhagax gelin doono kii federaalka ha noqoto ee gogosha diweyshinta soomaalida ay ka tsanaan doonto wax badan aan rajeyn inay ka qabsoon doonto haddii la hayo guriga dowlad goboleedyadana African Union hadda guri bay ka dhisataa bisaba waxaa la ilaahay xarunta midooda afrika waxaan rabnaa xarunta dowlad goboleedyada inay halkan noqoto xarka jarista guriga martida kadib madaxweyne ku xigeenka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo xubno wasiirro xil dhibaano ayaa sidoo kale waxa ay xariga ka jareen goobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hoteello dhawaan dayactir lagu sameeyay hoteelladan ayaana waxaa degi doono martida ka soo qayb galayso inta uu socdo shirka madasha wada tashiga heer qaran Ilaadan Maxamed TV-ga Somali Cable magaalada Kismaayo munaasabad lagu taageeray ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya محمد عبد الله فرماج يا وحال لغو قبطي مقالة بافلو نيو يورك الدلك مرايكان كا فاهمتا وركاس وحي نو هيا اول نور شريه او هالكاسي وركان نوغا صوت راي مناسبات بلارن او سيوي لوسو اغاسمي لغونا تاقيري رئيس الوزاري هوري الصومالي محمد عبد الله فرماجو ayaa lagu qabtay magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Mareykanka waxa ka soo qayb galay in ka badan 1000 qof xafladan waxa soo agaasimay dad taageersan waxqabadkii Farmaajo intii uu xilka hayay ra'iisul wasaarnimada Soomaaliya iyagoo ay goobta ka sheegeen Farmaajo inuu yahay rajada umada Soomaaliyeed sidoo kale munaasabada waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Somali Bantu ee New York Muunye Salim oo isaguna ku dheeraaday waxqabadkii intii uu Farmaajo ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka Soomaaliya waxa ayna xafladdi ku bilaabatay khudbadihii laga soo jeediyay sida tan Maxamed Xilligu Buffalo Somali Community madaxda ka aha iyo intii ka horeysayba wuxuu dadka kala dagaal jiray inay degaan public housing ujeedka ugu la dagaalayna waxay ahayd wuxuu kaloo maanka ku hayay haddii dadku ay degaan public housing inaysan marna dhici doonin mid ka mid ah dadkan caawa oo badankiina guryaha leedihiin inaysan guri yeelan inu guri yeeshaan inaan nahay aynan ahayn maxaan ku dhahay waxaan ku dhashay meel heblaayo ama waxaan u dhashay hebel imi waxaan ahay qabiilay meel waxaan u soo dididay meel heblaayo iyo waa la ifilcay midnaba waxaan nahay anagu carabka waxaan isugu imaanay halkaas shangees baynu nahay hal meel baynu ka soo farcannay anu waxaan u dhashay dalka Soomaaliya waxaan ahay gabar Soomaaliyeed waxaan ahay gabar wadaniyada een waxaan ku soo koray guri aan qabiilka looga hadlin waxaa yeelay qabyaaladu waa laga hadlay caawa meeshan waa laga hadlay qabiil haddaad maqashaan waa qaybin qabiilku ma aha nation ma aha annagoo dhan hal qabiil baan nahay soomaali la yiraahdo waxaan ka hadlaynaa waa families clans yaa ka hadlaynaa waxaa la yiraahdaa soomaalidu waa hal qabiil duwanahay siyaasiinta kale inkastoo dhalinyaro badan ay arkaan nin dhalinyaro ah anigu ma yiri waxaan shaqaynayay muddo 30 sano ah ayaa dowladdu shaqaynayay 30 sano waxay ahayd maya 30 iyo 3 sano ayaa dowladdu shaqaynayay
سجال صار وحوش خينا دولة الصوماليين أنتي كلا وحوش خينا دولتنا لقب لعب دولة خاصة ومجالدن ورك قار إشيجان عندك عاون جري وعشقوين كورادين جري كدبنا وحن آدي ماشل جادو كاونتيكا إيري كاونتيكا لقلنا هاي مركي اللي مقعابا يكورنا وحن وشقينا يستيدك مركي يعني سوعة زلينا استيدك يعني دي بغوصوا نقضي انتا سبحان أركا يمرك سيدة وشقيا اللي مقفك كافي عن حبا لقا برتاه ودن كان وحن وقصوا عررني عروبتا نوكين سلني وحبرشي عافماد عنو هلني حقوق بدن أولين لهي ودولة وناك وهو رئيسو عدالتا ودولة وناك وهو رئيسو مصباص اللعان علماء على الدين هو عليهم علماء على الدين هو شوي بيزين عبده ما يركز ما أنت ولا أنت سيدا نقول لليه ما عنده من واسيا سؤال يلسه دوا تامين وهذا محمد عبد الله يعني بيرتب وفشي وبرشلا كفشي أيوم ما أنت هرجع كوجاري وأنا كوجاري دورا وأنا كوجولي صندورا وأنا هلي إن شاء الله اسكتوا والدوبة محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء رئيس الصومالية أي أمهد عليه دتك ما أنت إيشوي مي مناسبة دن لو تاجريه وحاول أقول رجعي قول إيه جبنيه أول نور شراء تي في عالمي جاي الصومالي كابل ذلك مريكان كا شركة حوجة كورنتدا دولة الصومالية المجال ده مقدسها يا قيمة دي بس بلارن وحاي وسامي سي معاميشة دا كورنتدا ها أي سي سو ففانت وركس وحاي نو هيسا كين عمر مكران أو مجال ده مقدسه جوكتا كلن كان يسكو يمادين مقالده مقدشو مدبحته شركه كورنتدا iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa lagu sheeciyay in qiimo dhimis ballaaran ay sameysay shirkada korontada ee muqdisho oo adeeg korontada siin jirtay dadka ku dhaqan magaalada muqdisho maamulaha shirkada korontada ee muqdisho ugu horeen kulanka ka hadlay axmed abd shakur ayaa waxa uu ka warbixiyay qiimo dhimista ay sameeyeen sababta oo aan sameeyay qiimo aad u ballaaran baan sameeyay qiimahaas shirkada muqdisho baa ay ku bixinaysaa adeegyada korontada waxa way 0.59 ama ever dibid qotan iyo sagaal qiimahaas waa qiimaha ugu dhexeeya shirkada ku bixinaysaa adeeg koronto runtii waxaan aragnaa in shirkada ugu ballaaran shirkad kale ay ka sameysay go'aanka banaadir oo la sameeyay waa gudoomiyaha guud ee shirkada korontada ee muqdisho حسن جامع عادن أيها وحاو كور بحيي سببتك انت قيمة المستعي سمايين مقالنا وحاجرني هلكا كيلومت هلكا دولار أنا سكب حين كريم باكونور وحقيقيا من أيدي بكوتاي هلكا دولار إنه انتو هلكا دولار سوى سارو أو زيرو بنت سيكي سوى سارو كليا أدلا سيرو بنت سيكي سكا سكب حي لغاية أبين كلا هذا يقول أنا وقيمين إن باهدا يقولي سكا حالة أبدا دلك سوى مري ayaan waxa magaranay maadaama ay shirkadu daraasad ku sameysay inay qiimaha jabin karto Hassan Titor oo kamid ah ganacsatada kulanka qayb gashay ayaa ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan tusaalana ay u noqoto qiimo dhimista ay sameysay shirkadani waxaan mar kale u mahadcelinayaa bogaadinayaa shirkada korontada ee Muqdisho oo runtii tartanka ay ku jirto u yahay mid bulshada iyo dadka iyo ganacsigaba u dalan aan ku dayano dadkana u daleeyno anagana daleysano kiin Umar Makran Somali Cable Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug ayaa yana waxay wada dadaalo ballaaran oo la doonayo in lagu heshiisiyo
بلا كودا غالما يدغانا كاترسان لولكا غال مدوغ سيدا وكوفا فاهينا يو مبارك محمود وركن نوصو دراي كلن كان واي سوق مقابس وسارة دائرية جذها الجلمد ويا حامد لو جهد لاي حوجيت النبات قريه ذي يسرع قلك برشدة وحنا لو قبتي ديجان كدعدار قبل كجل جدود يا ذا كلن كان كسوق قريب قلنا ضيا الدقمات ككل السعودي مقالوي كجل صار يعداده قار كم ضيا شنقان كوا كلن ككه لاي أنا الشقي إن يسوين أسود وينيان ددالة دورت قبلات الجلمد أي كدون يسوق نبات قريه ذي يسرع قلك برشدة يجون الشقي إن يجعم ذيسن ay seen qabad doonaan cid waliba oo ka soo horjeesata wada noolaashaha iyo nabadgelyada deegaanada galmudug wasiir dowladaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee galmudug Cumar Maxamed Deeri Cumar Goore oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in hawshan ay qayb ka tahay dadaal ay ku doonayaan inay sare ugu qaadaan isdhexgalka bulshada iyo dhamaan deegaanada galmudug barnaamij kalena wuxuu qayb ka yahay barnaamij ee ka socda deegaanada galmudug oo dhan oo ah dadka reer galmudug meel kasto ay joogaanba ee la sameeyo saddex galbulsho midnimo ee maadaama aanu la soconno horey in dadka reer galmudug intaan maamulkan cusub oo galmudug la dhisin in ay u kala qoqobnaayeen qaybo badan oo ama qaab maamul ah ama qaab beeleed ba ah taas oo la rabo in hadda marti laga guuray ee dadka hal maamul yeesheen halkaas maamul ay ku mideysan yihiin dadka reer galmudugna meel kasta ay joogaan la doonayay inay noqdaan dad mid ah marka galabta waxaa gogoshatan aanu isugu nimid ee dadkan walaalaha reer maxaa hayeen gaxan dhaale iyo reer dacdheer oo galabta halkan gogoshaan dacdheer taala maxaa hayeen arrimaha adigu maslaxadooda ah ee inay ugu hadlaan odayaashoodii iyo culimadoodii iyo dhaqankoodii dhamaa fadhiyaan kulankan ayaa ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dowlad goboleedka galmudug ay waday dadaalo ay ku doonayso in sare loogu qaado isdhexgalka bulshada iyadoona inta badan dadka reer guuraaga ah ay dhexmaraan dilo la xiriira aanayun qabiil mubaarak maxmuud aadan somali cable tv cadaado wariyahayaga magaalada halaas aanooda سمير سعيد بله ايا وحا بوقشه او كو تغي او سو ايغاي حالدا لبا عرورا او كنول مغالدا لاسعانود او اد وحانو سن حنونكوداتنا لا شيغاي ان ان وخبا لغا قبان كرينين دلكا غوديهيسا سمير او نوفا فاهيا وا كان مصطفى عبد الغني محمد يا منيره خليف عبد الله ولبا عرورا او كو حنون سن غداها مغالدا لاسعانود اي خارونتو غوبل كسول kuwaasi oo xaaladooda caafimaad waxba looga qaban kari waayay dalka gudihiisa atifiga caalamiga ee Somali Cable oo booqday guriga ay ka degan yihiin caruurtani magaalada Laascaanood ayaa waxa xaaladooda caafimaad uga warbixisay hooyada dhashay ubadkani oo lagu magacaabo Rooda iyadoona sheegtay inay caruurteeda u geysay dhakhaatiir badan balse waxba looga qaban kari waayay dalka gudihiisa hooyo Rooda ayaa sheegtay inaysan awoodin kharash ay caruurteeda ku geyso dhaqtar dibadeed iyadoona ummadda muslimka ah si naxariis leh uga codsatay inay ka caawiyaan sidii caruurteedu u heli lahayd dhaqtar dibadeed kaasoo lagula tacaalo xanuunka haya adaba cidii doonaysa inay ubadkani Soomaaliyeed samata bixiyaan xaaladooda caafimaad waxa kala soo xiriiraan taleefanka shaashadda ku qoran Samir Saciid Bile TV-ga caalamiga ee Somali Cable Laascaanood akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable waan idin la socotinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya inta hayno joogo inta warkan mid lamid ay ku kulmi doono hadii Allah uu dalay oo idmana dhamaantay waxaan idin kaga tagaynaa oo idin leenahay tusan iyo khayr wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh